Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaalayga sharafta la waa idin salaamay. Salaam qaali ah wada idin soo marinaya walaalayaal. Salaam ka bacdi waxaan rabaa inaan idin la share gareeyo maanta kareen aad iyo aad u qiimo badan oo boodiga loogu talagalay oo jirka aad adag iyo jirka yacni qalqalafka qabowga dhaxanta iyo weysada ma aragtay. Kareenkaasaa rabaa inaan idin la qaybsado. Kareenka waa kana, magaciisa waxaa la yiraahdaa Zuhur Body Cream. Waxaa laga hagaajiyay dacar, lindanaan iyo qijaar, waaye saddexdaa shay ayaa laga sameeyey. Inkastoo la sheegayo fitamiino kala ku jiro, laakiin hadda waxaan u jeedno saddexdaa shay ayaa jira meesha ka muuqdo. Waana kareem aad iyo aad u fiican walaalayaal. Gabdhaha sameeyey lambaradooda waa kaasa 07 20 64 77 30 07 20 64 91 66, saddex nambar waaye 07 20 64 49 74, saddexdaas nambarba waa laga heli karaa ciddii u baahan, ana waa la isoo weydiini karaa. Marka walaalahayga sharafta leh, kareenkan waa kareen aad u fiican. Dadkii soo tijaabiyey kolley dadka aad ayay u ammaanayaan, waxaan isiraa saxaabta ha ka faa'iideystaan. Waxaa kale oo lasoo wadaa alaabihii gudguduudka wejiga iyo gabdhaha haaraha wejiga ka qabaan loogu talagalay, ayaga naftirkooda waa lasoo wadaa. Marka insha allahu tacaala wax badan ayaa idiin soo wadnaa, hanaga daalina, idinkama daalaynaa anagana. Walaalahayga sharafta leh, marka kareenkaasa maanta idinla sheer gareynayay. Kareemadan waa kareemo aad u fiican. Kuwan gudguduudka iyo haaraha wejiga ka tirtirayana waa kuwa laga sameeyey loos iyo xulbad iyo saliido kaloo wejiga loogu talagalay. Marka insha allah intaasa idinla qaybsanayay. Kareenkan sii sheer gareeya, saxaabihiina la sheer gareeya, waa idinkaasa. Share, like, comment, subscribe na yaa la iloobin insha allah. Qof kasta oo soo gaara videoga dhaca ha ku siiyo meesha gududneyd ee laisla garanaya insha allah. Tuugsi waaye intaasi. Macasalaamo, khayr badan ayaa idiin rajaynayaa insha allah. Waa idin salaamayaana kal iyo laab.